wasiirka kaloomaysiga iyo khayraadka badaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa digniin u diray laba dal oo maraakiibtooda ay si sharci darro ah uga kaloomaysanayaan biyaha Soomaaliya. Bidhaan ayaa sheegay in maraakiibtani laga leeyahay wadamada Iran iyo Pakistan ay daldalanayaan khayraadka badda Soomaaliya isagoo amray inay xeebaha Soomaaliya uga baxaan si degdeg ah. Wasiirka ayaa sidoo kale dalbaday inay gacan siiso ciid kasta oo dowladda federaalka ka caawin karto soo qabashada maraakiibta shisheeye ee xulifaysan iyo xeebaha dalkeena, ayuu yiri. Waan uga digaynaa maraakiibtaasi inay si degdeg ah waddanka uga baxaan wixii awooda ee aan saari karno iyo soo qabashadoodana waan ka shaqaynaynaa. Waxaan u baahanahay cid kasta oo naga caawin karta inay naga caawiso sidii loo qaban lahaa maraakiibtaasi, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda kaluumaysiga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maraakiibtaasi ay gaadhayaan ilaa iyo 3-4 markab, isla markaasina ay badankoodu ku jiraan xeebaha Galmudug iyo Puntland. Ugu dambeyn wasiirka ayaa tilmaamay in maraakiibtaasi ay sababi karaan in mar kale ay dib u soo laabtaan kooxaha burcad badeedda Soomaaliya oo waayadii dambe laga adkaaday. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka Star TV.